uweysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in goordhow xaafadda albaraka ku toogteen doctor xasan cismaan ciise burane oo ka mid ahaa dhakhaatiirta caanka ah ee soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha magaalada muqdisho wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dhaktarka lagu dilay isagoo warar fidhiyey guri uu leeyahay oouu dhisme ka socday kaas oo ku yaala isla xarunta uu ka howlgalo ee albaraka dhakhtara buurane oo ku toqosay xanuunada maqaarka ayaa sannado badan ku soo jiray howlaha caafimaadka wuxuuna mar soo noqday agaasimaha isbitaalka madiina sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in raggii ka dambeeyey falka ay goobta iskaga baxsadeen toogashada kadib waxaana halkaasi tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ilaa iyo hadda macadda sababta loo dilay dhakhtarka oo si weyn caan ugu ahaa geyga soomaaliya gaar ahaan dhinaca koonfurta ee dalka dilkan qorshaysan ayaa qayb ka noqonaya falla amni dari oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwanna ugu dhacayay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya